waxaa baryihii ugu dambeeyey dagaal beeleedyo soo laalaabtay ay ka socdeen deegaanka teerage oo ka tirsan gobolka mudug, qiyaas ahaan 30 kiiloomitir kaga beegan galbeedka magaalada Gaalkacyo. Colaadaasi si xal waara looga gaaro shirkan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta maamulada Puntland iyo Galmudug, odayaasha dhaqanka ee labada dhinac, Libaano ka tirsan Puntland, Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale madasha nabadda isdhexgalka ee magaalada Gaalkacyo. Shirkan waxaa ka soo baxay in xabad joojin degdeg ah lagu dhawaaqay, la iskuna raacay in guddi labada dhinaca loo saaray kuwaas oo ka shaqayn doona nabadda deegaanka si xal waara looga gaaro colaadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Senator Cabdi Qayb Diid, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa: marka ugu horreysa aqbalaadii waa si loo aqbalay maaragtay soo jeedintii ay soo jeediyeen waxgaradkii odayaashiiyo madaxda reer Puntland, si aasaan u aqbalnay, si qiimo badanaan u qaadanay, waxtar baan u qaadanay. Waxaan aqbalnay oo soo dhaweynaynaa nabadda meeshaan shaqaaqadii ka dhacday ka socotay marka ugu horreysa labadii shalay iyo maalmihii ka horreeyaba dhacdooyinkii ka dhacayay deegaankan taarooga ka dhacayay. Marka ugu horreysa aad iyo aad baan ugu xunnahay. Marka labaad waxaan maaragtay u tacsiyeynaynaa inta dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah biskaysiyo, faamiliyadii iyo qoysaska laga dhintana cawil kheyr qaba Allah siiyo. Waxaa lagu heshiiyey haddeer kow xabad joojin laga bilaabo maantay. Markii labaad, sida culimmadu u sheegeen iyo waxgaradku, in xabad joojintaasi ay noqoto mid dhaqan gasha, mas-uuliyaddeena ay qaadaan inteenna joogtaa qaadayna mas-uuliyaddaas inay dhaqan gasho xabad joojintaas, haddii Ilaahay idmo aan mas-uuliyadda annagu qaadno, si guud u qaadno, si gaarana ay u qaadaan guddiyada labada dhinaca oo min toddobada ah, oo toddobana dhinaca laga soo magacaabay Puntland, dhinacan Galmudugna toddoba laga soo magacaabayaa waqti aan hadaf dheerayn. Annagu waad adinku naga waa ku mahadsantiin inaad durba soo hormariseen, annaguna waxa rajaynaynaa waqti badan idinka qaadan inaan magacyada idin soo sheegno. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay saraakiil ka tirsan Puntland iyo gudoomiyaha madasha nabadda isdhexgalka ee magaalada Gaalkacyo. Nabaddaasi ay shaqayso waa bil Ramadaan, dadku waa dad wada dhashay, deegaankuna waa ku filan yahay in nabaddaasi ay noqoto nabad taabo gasha, xabadda la joojiyo, daacad laga noqdo xabad joojinta. Guddiyada la sameeyey oo sheegay wasiirka arrimaha guduhu ay shaqo degdeg u bilaabaan oo labada dhinaca inay gogol xaar u sameeyaan, in laysu yimaado, ciidamada la kala raro, wixii dadka kala gaaray laga xaalo, laga nabdo, si nabada oo joogta laysu dhex maro, dadku u walaaloobo. Intaa umaan raacinayaa anigoo ah gudoomiyaha madasha dhalinyarada isdhexgalka gobolka Mudug, oo aan cid gooni u hadlayn, laakiin dhalinyaro labada dhinac oo isku jirta afkood ku hadlaya. Waxaan rabaa marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ka baryo intii dhimato inuu Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caafiyo. Ilaahay baan baryaynaa maalin Ramadaan baa ku jirnaa 27 bisha Ramadaan, inuusan Ilaahay dagaal dambe u naga damiyo. Odayaal, annagu waddan dhalinyaradeennahay, waxaanahay dulmanayaal, 30 sanaan dulmanayn. Ani markaan dhalinahay Soomaaliya dagaalba ka socday, Ilaahay haddee welina uu ka socdaa dad walaala oo maalinba mid la dilayo, maalin mid la dhibaateynayo, maalin mid la qixinayo. Waxaan codsanaynaa odayaasha, senatarada iyo wasiirada sida maanta halkan isugu yimaadeen, iyo odayaasha kaloo qaybta ka ah, in nabadda la xoojiyo, in la adkeeyo. Waqtigiina waa soo qaadateen, fadlan mustaqbal wanaagsan oo sameeya idinka indha idhagano ah. Gabagabadii waxaa shirkaas soo xiray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyeynta Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaynu halkan maanta isugu nimid, inaynu ka wada shaqayno xabad joojinta kadib dagaalkii shalay ka dhacay deegaankan hadda aan ku suganahay Teerage. Waxaan halkan saxaafadda ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna reer Puntland iyo reer Galmudug la socodsiinaynaa meelay joogaanba, in cuqaasha iyo waxgaradka iyo isimada iyo mas-uuliyiinta federaalka ka socota heerarka kala duwan iyo kuwa Puntland iyo Galmudug ka socdaba ay isugu yimaadeen in laga wada hadlo sidii loo damin lahaa colaadda halkan maalmahan dambe ka socotay, oo shalay ugu dambeysay u dhiig ku daatay.
ugu horeyn waxaan halkan anaga midaysan ka tacsiyeynaynaa dhammaan intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawacantayba. Waxaan kaloo rabnaa inaan idinla socodsiino in laysla gaaray in xabad joojin la qaato, oo haddii ilaahaydmo inta halkan taagani dhammaan ay isla qaateen, inta ka maqan ay ugu baaqayaan uguna yeerayaan inay xabad joojintaas wax ka qaataan haddii ilaahaydmo. Waxaa kaloo la qabtay sida uu sheegay senatorku guddi kor meera xabad joojintaas oo ka shaqeeya hirgelinteeda haddii ilaahaydmo, oo dhinaca Puntland iyo dhinaca Galmudug labaduba isku dhaaf noqon doona haddii ilaahaydmo, oo wada shaqayn doona guddigaas. Insha allah waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan laga bilaabo berriba shaqadooda inay bilaabaan, iyagoo hubin doona in xabad joojintaas hirgasho, kadibna u gogol xaari doona haddii ilaahaydmo gogol nabdeed in laysugu yimaado. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Heshiiskan ayaa ku soo aadaya xilli dagaal ay ka dhaceen deegaanka Teerage ee galbeedka magaalada Gaalkacyo. Sadiiq Mahdi, Puntland TV, Gaalkacyo.